dhaktaraad naadir ismaaciil oo shirkan jaraa'id ku qabatay magaalada berbera ayaa waxay ka hadashay markab habeenkii labaad ku xaniban dekedda jidda ee dalka sacuudi arabiya oo xoolo gaaray ilaa 20,000 oo neef ka qaaday dekedda magaalada berbera. doctor adna oo luuqadda ingiriiska ku hadlaysay ayaa waxay sheegtay in xoolahan ay biyaha iyo cawsku ku yar yihiin maadaama uu habeenno badan u sii socday waddankaasi. There is a ship on the high seas outside of the port of Jeddah that is carrying 20,000 heads of sheep, live animals. Ma jirto sabab lagu celiyo xoolahaasi oo la xidhiidha dhinaca caafimaadkooda. xoolahani oo ka dhoofay dekedda berbera una sii jeeday waddanka sacuudi arabiya habeenno badan oo ay sii dhexeen iyo muddo ay taagnaayeen duleedka dekedda jidda ma haystaan biyo iyo caws ku filan. The holes that carry those animals from the port of Berbera to the port of Jeddah do not have air conditioning. Those animals have little food. Haddii aanu anagu nahay Somaliland, warqad fasaxa ugama qaadanayno waddanka argagixisada ah ee Soomaaliya inaanu xoolahayaga u dirno dalka Sacuudi Arabiya. They do not require permission from a terrorist in Somalia. That government in Somalia, who thinks of itself as a government, will not be able to export of goods. Taasina Dr. Adna Aden Ismaaciil ayaa waxay sidoo kale ka hadashay xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyay Somaliland iyo waddanka Sacuudi Arabiya iyo waddamada Carabta oo ay Somaliland xoolaha u dhoofin jirtay. Dr. Adna Aden Ismaaciil waxay sidoo kale ay sheegtay in Somaliland uu yahay waddan qani ah oo dhinaca xoolaha nool qani ku ah. We in Somaliland are not hungry. We have millions of animals. And when those animals have been denied access to be offloaded from the ship because some warlord, some mafia agent wanted a cut, wanted a bribe to allow those animals off the ship. Anagu haddii aanu nahay Somaliland, waanu haynaa suuqyo badan oo dibadda ah oo aanu xoolaha u dhoofin karno. We have the goods, we have the animals. We can sell them to anybody. There are many markets for the animals of Somaliland. Waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo adduunka iyo cid kasta oo jecel sharciga iyo sidoo kale ganacsiga xorta, dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xooluhuba inay wax ka qabtaan arrinta noocan oo kale ah oo soo noqnoqotay kana imanaysa dowladda argagixisada ah ee Soomaaliya. Goods, whether live animals or others, from the ports of Somaliland. And I would like the world who believes in justice, who believes in free trade, who believes in democracy, who believes in the protection of animals, to have their voice heard, to make their voice heard, to stop this injustice, which is yet one more act of diplomatic terrorism that the people, the warlords and the terrorists of Somalia. Dr. Adna Aden Ismaaciil ayaa waxay sheegtay in xiriirka Somaliland iyo dalka Sacuudi Arabiya ee dhinaca dhoofka xooluhu soo socday 400 ee sanne ee u dambeeyey, sidoo kalena waqtigan ay Somaliland xoolaha u dhoofiso waddamo aad u tira badan oo ka mid ah waddamada Carabta iyo adduunkaba, isla markaasina waxay sheegtay in aanay istaagi doonin dhoofka xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Televishinka Qaranka Somaliland, Berbera.